سياسه جود ايه محمد سياد بنا وحا اي اهيت ميت كل سن عبرين حوق بدن ايه كالي تلسنما وحا لديوان قليه ان هي اده السنطانك ايه عيدة مدو ان او اديك سنجي معامدك ايه شعبك كان ايه دوان سي او عبريو تانينا وحا بان بان سعوتي ان قبيلك او كالشي ايه داروت ان او كحو جي دولده سياسه داسينه وحا اي دالسي عباشو ايه كعدون كالانه دولده اوغو دنبينه كالاقيب سنان بلوشو او حوق لها ايه كنتي تاسو اوغو dambeyntiina sababtay dagaal sokeeya in uu dalka u galo iyo bunbunka dawladda ki military ee general siyaad baa ee 1969kii waxa uu ahaa mid kamid ah sababaha ugu waaweyn ee keenay bunbunka dawladnimada Soomaaliya ee ilaa iyo maanta qaadadka bunbunka la arki karo su'aalaha la isweydiin kara waxa kamid ah hadii siyaad baa uusan xukunka uusan qaban lahayn Soomaaliya ma ka fiicnaan lahayd sida maanta ay tahay siyaad baa waxa la moodaa in uu wax qabtay gaar ahaan dadka xamaasada wadaninimada in dhalaanta xambaarsan waxa ay ku qaldamaan wangshadaha dalka laga dhisay waxbarashada hospitaalada iyo taageeradii shacabka beeralayda iyo mashaariicda kale ee la midka ah ee uu hirgeliyay laakiin waxyaabaha oo dhan inta ay socdeen Soomaaliya waxaa sidoo kale ku socday bunbun gudaha ah bulshada dhexdeedii in qabaailadu dib ay u buuxin kan waayaan markii taliska uu dhacay booskii dawladdu waxaa keenay siyaasadii kacaanka intii lagu guda jiray xukunkii military ee siyaad baa qabiilku waxa uu noqday arrin muhiim ah oo saameyn ku leh nolosha siyaasadeed ee Soomaaliya xukunka military ee kacaanku waxaa loo yaqaanay mood qabiilada loo soo gaabiyo qabiiladani mood ayaa saameyn weyn ku dhaxlahaa maamulka dawladnimada Soomaaliya si kastoo siyaad baa uu u lahaa han weyn oo ka sarreysa qabiilnimada haddana awoodda maamulka dawladnimada Soomaaliya waxaa ku xoog badnaa qabiiladani mood loo soo gaabiyo qabiiladani moodka loo soo gaabiyana em waxaa loo soo gaabiyay qabiilka Bariixan oo ah ogaadeen DO ah dhulbaante mood ayaana ahaa xilligii kacaanka qabiilooyinka ugu waaweyn ee awoodda ku yeeshay xukunkii military ee kacaanka inta kalese waxa ay ahaayeen kuwa shacab dagaalkii 1977-dii ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu si xooli ah sabab u noqday in Soomaaliya ay kala furfurmato cadaadiska qabaailada iyo kala talisnimadii dalka ka jirtay ee kacaanka ayaa si buuxda u soo muuqatay dagaalkani markii Soomaaliya lagu soo jabiyay kacaanku waxaa ku adkaatay gudaha dalka Soomaaliya oo dhan in awooddiisii military in meel kasta uu ka howlgeliyo awoodda kacaanka iyo dhaqaalihii subax waxaa la isugu geeyay dagaalkani dibadda ee Itoobiya ee 1977 dagaalkii ogaadeenii ee Itoobiya waxa uu muujiyay daciifnimada siyaad baa iyo awoodda kacaanka ee sida weyn oo la tuska loogu sameyn jiray dabcan Soomaaliya in laga guuleysto waxaa sabab u ahaa taageerada diblomaasiga iyo awoodda ciidan iyo saanada ay Itoobiya dibadda ay ka heshay sida asalka kacaanku waxa uu wanaagsanayd istaraatiijiyadda sabanka in uu adeegsado waayo isku filnaansho gudaha oo xagga dhaqaale iyo kalsooni diblomaasiyadeed oo dibadda ah isaga oo aanan haysan sababo laga maarmi karo danteedii amaba xitaa qaab kale loo xalin karo ayaa awood military oo buuxda ayuu kacaanka u isticmaalay dhanbaaxidaasina wax ay xabaal ay u noqotay qarannimadii Soomaaliya iyo rajadii uu lahaa waxaa intaa ka sii daran qabiilka daarood ee sida weyn u taageersanaa siyaad baa ayaa noqday guudanada dagaalkani kadib kuwa dhexdoodii kala qaybsama koox kamid ah qabiilka majeerteen ayaa isku dayay in siyaad baa sidiisii oo kale in ay isaguna ay afgambiyaan sababtoo ah dawladda dhexdeedii qabiiladani saameyn ayay ku lahaayeen laakiin afgambiga waa uu fashilmay tanina waxa ay kacaanka uga dhignayd in uu bilowday kala tag gudaha ah iyo in la kala shakiyo waxyaabaha ugu waaweyn ee guudanada Soomaaliya ee dagaalkii ogaadeenia waa in hal mar ay wada kulmeen hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha kacaanka waxaa fashil ku imaaday qaybo kamid ah mashaariicdii kacaanka iyo maqnaanshaha taageero xoogan oo gudaha dalka ah iyo dibaddaba dagaalka kadib gudaha Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaal siyaasadeed oo ugu dambeyn sabab u noqday kala daadashadii kacaanka iskuma dayin kacaanka mar haddii khasaare uu kala soo kulmay dagaalka dibadda ugu yaraan in khilaafka gudaha si fudud in uu xaliyo iskumana dayin kacaanka cabashada qabaailada in uu wax ka qabto iyo in uu la fadhiisto booskii loo baahnaa keliya awoodda hadalka iyo isku soo dhawaanshaha in ay dawladdu ay isticmaasho muxtamalan kacaanku ma uusan filayn dagaalka gudaha ah ee qabaailadu in uu aad u daran yahay sanadkii 1989-kii jabhada xoreynta Soomaaliyeed waxa ay abuurtay ciidamo military
بريطاني اه او هو سيمادا جنرال محمد فارح عيديد جبهدانينا وحا ايو استاكتي كعدون كالانا دولادا اللغيدو سياد بره جبهدان او اساسي جنرالكو وحا او كغغ جوابي اوود ميليتاري اه ما او سنكشاقين ان او لفاريستو جنرال كاني اساق او هري كعانك او غتنسانا سندا بدن لسو شقيي ان او كهر امادو خورنا او قاتو كعانكو او ما او سنفهمين جبهدان ان اي سامين وين ايالان كرتو بالعكس جيدي مغالة مقدشو وحا او كدغي غوب دغال بابوغ تغاشامن اي دغالك اي دولد ايا بنانك لو سو ساري سيدا عدو ششي ان لالد دغال dagaalmayo dawladdi dhan ayaa baabuurteedii dagaalka magaalada soo galisay gudaha muqdisho iyo goboladuna iyada oo dagaal uga furan jabhaduhuna ay badanayaan wali kacaanka waxa uu rumaysnaa awoodda military in wax walba dib uu ugu soo celin karo iyada oo sidani ay tahay haddana kacaanku ma uu haysto dhaqaale howlihii beeraha warshaduhu wax walba waxa ay noqdeen mashruucyo fashilma waana dal dhawaan ka soo baxay dagaal uu ku fashilmay sidoo kalena ma uu haysto taageero diblomaasiyadeed oo dibadda ah waxaana bangiga dunida loogaga leeyahay deema badan dhibaatooyinkan iyada oo ay jiraan awood caqli ah ee keeni karta in kacaanka jabhadahani in uu qomi uu u qaato la dagaalamo weliba isaga oo rajaynaya in nabad ay sidaa ku imaan karto waa mid ka mid ah waxyaabaha taariikhda soomaaliya si weyn loola yaabo mar uu muqdisho taangiyada dagaalka uu la soo baxo iyo mar uu hargeysa uu duqeeyo qaab aanan xisaab lahayn ayuu wax waliba uu isugu qasay magaaladii dekedda ee kismaayana waxaa sidoo kale ka bilowday dagaal qabiileed dawladdii kacaanka iyada oo hoos u dhac uu ku socdo iyo probleemyadan isqabqabsiga ee khilaafka gudaha dalka ee sii kordhaya booskii loo baahnaa in qori oo dhan ay ka fogaato wax walbana in wada hadal lagu dhameeyo caqligaa uma uusan muuqanin markii dagaalka uu kululaaday taangiyaduna ay soo galeen xaafaduhu meel walibana uu dabka uu ka kacay waxa uu kacaanka uu yaqiinsaday in xaaladdu sidii la mooday in ay ka duwan tahay kadib ayaa hal mar si deg deg ah waxaa jeneraal siyaad bare dalka loogaga saaray baabuurta gaashaaman sida madaxweyne keli talis ah oo dadka in uu ka xanaajiyo loo soo diray dhexdoodii in probleem uu dhex keeno wax walibana marka ay si daran ay isugu qasmaan sida waajibkiisii in uu dhammaystay oo kale dib dambe soomaaliya uma uusan soo fiirin godkii weynaa ee khilaafka qabaa'ilada ee kacaanku sabab uu u ahaa ee iyaguna ay u malaynayeen horumar waxaa sanado badan dhex dabaashay qabaa'iladii reernimada danteedii isku kaashaday burburinta kacaankani natiijada dagaalkoodiina waxa ay u laba jibaarmatay jiilka cusub ee soomaalida maanta si kooban dawladdii maxamed siyaad bare waxa ay xukunka ku farmaysatay iyada oo leh himilooyin waaweyn oo ku aadan horumarinta soomaaliya balse qaladaadka siyaasadeed iyo dhaqaalaha maamulka waxyaabahani uu sameeyey ayaa ugu dambayntii sababay burburka waddanka khaladaadka siyaasadeed ee ugu waaweyn ee kacaanka uu galay waa in taageero diblomaasiyadeed ee bannaanka in uu ku fashilmay sidoo kale khaladaadkiisii siyaasaddu waa in dhacdo weliba oo soomaaliya gudaheedii ah in uusan isku dayin nidaam caqli ah iyo maskax iyo mashruuc dheer oo dib u heshiisiin ah in uusan wax waqti ah uusan gelinin keliya hanti wadaag sidii loo faafin lahaa fikradahaasi ayaa waqti badan uu ku bixiyey tanina waxa ay ahayd qalad siyaasadeed oo weyn oo ugu dambeynna in uu dalka uu bumbumo xukunkiisuna in uu dhacay sabab u noqotay waayo arrinta dagaalka ogaadeenaya iyo arrintani dagaalada gudaha ah ee jabhaduhu waxyaabahani oo dhan iyo dadkani xorriyadda laga qaaday iyo bulshadani diintoodii waxyaabahani haddii xil weyn uu iska saarin lahaa bulshadani sanadba sanadka ka dambeeya haddii cadaadiskani uu ku siyaado maalin un in ay qarxi doonaan si kooban iyada oo wax la danaymi kara ay tahay haddana in kacaanka uu danaymi kara waayo waa cashar weyn oo u baahan danaasad gaar ah khaladkani siyaasadeed keliya kuma uusan ekeen haddana sidoo kale siyaasadda dhaqaaluhuna kacaanku waa uu ku fashilmay siyaasad dhaqaale ah oo hanti wadaag ah oo diinta islaamka ka soo horjeedo gaar ahaan bulshadani uu rabo in uu maamulo wax diintoodii ka hor imaanaya in uu ku fakero in isku filnaansho iyo horumar lagu gaari doono waa wax caqliga xitaa uusan aqbalin laakiin xilligaa kacaanku waxaa jirtay rajo ah in maalin uun soomaalidu in fikirkani kacaanka in uu ka hana qaadi doono dalka
حتى دقالها ودنكي إن أفقير نقضي أنموية فكرة ذهني كعانكو وحرنسيت دقالها دالك أما أيسان حرنسيدين حرنيات دادك لغا قالو سيدان بوت أوكالي أوضياشة ورشدها سكرتا ورشدها باستدا إن لغو قصبو إن أيكا شقيان نيجبك سو وجهايا وحي أي شقيان وحودك ما إناني هلين يسيدو كالي إن آني حرنيات أيسان لهين wax waliba sidii uu isku lahaa dadka nolol isku filnaanshaha oo midkood mid kale uu ku tirsanaada ayuu dalka uu gaarin doonaa waxa ay waxyaabahan oo dhan ay ku dambeeyeen fashilka kacaanka isbedeladii kacaanka uu sameeyayna waxa ay ahaayeen kuwa aan si wanaagsan loo maamulin siyaasadii beeraha iyo maamulka dhaqaalaha in hal meel uu laga maamula waxa ay noqotay mid aanan meel dhalin waxbarashada iyo diintuna waxa loo adeegsaday siyaasada masuqmaasuq iyo caburinta shacabka ayaa sidoo kale door weyn ka qayb qaadatay bunbunka dawladda nidaamkani qabiilkana markii uu adeegsaday xukunka ayuu sii hungeeyay colaadii iyo kala qaybsanaantii bulshada isticmaalka nambankani qabiilka cadaawaddii bulshada dhexdeedii ahayd iyo cadaadiskii bulshada ee sannado badan ay u dulqaadanayeen ayaa halban qanxay nidaamkani maamul xumada iyo cadaalad darrada xilligii kacaanka ayaa sabab u noqotay in soomaaliya ay gasho dagaal sokeeye iyo bunbun buuxa oo ilaa iyo maantana dadkiisu la dareemi karo muddo 20 sano ah oo si buuxda uu u haystay awoodda maamulka dalka soomaaliya cid ka soo daba hadli karta ama mucaarad ahna uusan lahayn dalkoodan si buuxda isaga uu gacanta uu ku hayay ummadda soomaaliyeed uguma uusan tegin wax raad ah oo isaga laga dhaxlay waxaa maanta siyaad badan si weyn ugu shabaha boqorada carabta sannado badan ayay kursi isaga fadhiyaan cid mucaarad ku noqotana boqoradani dalalka carabta ma jirto imkaaniyaad walba ee lacag ahna waa kuwa haysta inkastoo siyaad badan dowladdii hore ee soomaaliya dhaqaale intaa la'eg aysan haysan haddana boqoradani carabta sida muuqata ugama ay tagayaan dhaxal iyaga gadaashoodii si kala dambeynta dalka ay u sii socoto tani sababteedii ayaaba carabtu waxa ay dhahaan reer aale sacuud qoyskaasi gadaashiisii jahannamo ayaa sacuudi u dambaysa sababtoo ah booskii ay xal ummadeed ay ka shaqayn lahaayeen hadba khilaafka ummadda ayay boqoradani sii kordhinayaan hadba midka awoodda leh ayaa sare u qaadaan kan la aamusin karana xabsiga ayay ku aamuseen ama siyaabo kale ayay u ciribtiraan sidaasina hab isku jaango-an ayay amniga dalka iyo qabaa'ilada dhexdoodii ay u hayaan khayraadka dalkuna iyaga un ayaa hadda uu ku kooban yahay haddii reer aale sacuud ay baxaan amaba la bunbuniyo qabiilkee ayaa booska aale sacuud geli doona sidee ayaana khayraadka shidaalka loo kala qaadan doonaa waa sidii soomaaliya oo kale hogaamiye aanan fakar mustaqbaleed lahayn inta badan fashil ayuu ku dambeeyaa sannado badan inta ay kursi ay iska fadhiyaan ugu dambeynna sida dalalkii liibiya ciraaq masar iyo dhammaan boqoradani carabta dalalkii ay ka taliyeen oo dhan ayaa tusaalihii maxamed siyaad been lagu arki karaa dalalka yurub iyo maraykanka waa kuwa si buuxda uga duwan haddii madaxdoodii la dilo ama xitaa hoggaanka dalka la gilgilo sistamka dalka u degan iyo sida ay bulshada dowladoodii ay u arkaan amaba ay ugu kalsoon yihiin danteedii wax badan isma ay bedelayaan keliya waxaa suurtagal ah dib u dhac in uu ku imaado madaxweyne booskii madaxweyne kale in uu galo laakiin aad ayay naadir u tahay in bulshada khilaaf iyo bunbun dowlad diidnimo oo kale ah in dhexdoodii lagu amko sidaasina wadamadani sistamkoodii isma bedelayo sababtoo ah dalalkan yurub iyo maraykanka bulshadu wax ay hoos imaadaan sistamka madaxduna sistamka ayay u hoggaansan yihiin siyaad barose hanti wadaag diinta ka hor imaanay ayuu isku dayay in bulshada uu ku soo dhiso markii ay fashilantay siyaasadaasi hanti wadaagana sida maanta taariikhda ay ugu dansantay ayaa isaguna iyo kacaankiisuba taariikhda uu ugu dansamay wax walba ee rajo uu lahaana waxa ay noqdeen kuwa aanan marnaba hirgalin wadamada muslimiinta ay ku nool yihiin haddii sannado kooban oo keliya ay isku maamulaan nidaamka shareecada islaamiga si dhaqso ah inta ay u hormaraan ayaa dalkoodii xasilooni uu helayaa xilligaasina lama arki doono cid kursi u dagaalamaysa haddii xitaa nidaamkani shareecada islaamiga madaxweynaha ugu sarreeya ee dalka la dilo amaba xitaa dowladda bunbun xoog badan oo dib u dhac ah uu ku imaado lagama yaabo ummadda muslimka ah ee dalka ku nool nidaamka dalkoodii lagu maamulayo in ay ka hor imaadaan amaba xitaa in ay kursi ay u tartamaan keliya waxaa suurtagal ah maalmo kooban oo dib u dhac ah in hoggaanka la bedelo sistamkii bulshada lagu tarbiyay ee caqiidada diintoodii ah in ay weli ay sii socoto laakiin marka sistamkani booska uu ka baxo sistam bulshada
bulshadani muslimka ah waxba aysan ka aqoonin lana jeeyo in ay xasilooni iyo horumar ay ku gaari doonaan iyada oo tusaale loo soo qaadanayo dalalka reer yurub iyo mareykanka waa mid marnaba xasilooni aanan laga heli karin dalalka bariga dhexe ayaana daliil weyn u noqon kara ugu dambeyn siyaad badan dhinac walba mar kala fiiriyo waa hogaamiye dalka soomaaliya wax u soo qabtay waa hogaamiye firfircooni iyo waxqabad badan ay ka muuqdeen laakiin habmaamulkiisii oo dhan mid iska niyad fiican laakiin suuqa dhabta ah ee nolosha wax aanan la jaanqaadi karin ayay ku socdeen waxa bunbunka keenayna waa dhaxalka isla siyaasadiisii